tababarkan kor loogu qaadayay tayada waxbarashada iyo maamul wanaagga horjoogayaasha dugsiyada sare ee magaalada Burco ayaa saaka laga furay hoolka jaamacadda Golis ee magaalada Burco waxana tababarkani ay soo qaban qaabisay jaamacadda Golis Burco ka soo qayb galay gudoomiyaha kuxigeenka gobolka Togdheer iyo sidoo kale gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo mas'uuliyiin kale oo ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo guud ahaanba maamulayaasha dugsiyada sare ee magaalada Burco oo iyagu ahaa kuwa ka faa'iideysanaya tababarkan muddada 3 cisha socon doona ugu horeyn waxa tababarkaasi faahfaahin ka bixiyay gudoomiyaha jaamacadda Golis Burco Cabdixakiin Maxamed Cabdillaahi waxana ka mid ah hadalladiisa sidatan barnaamijkan waxaan ugu talagalnay inaan ka caawino maamulada iskuulada ee hawsha badan ku jira ee runtii shaqada ugu culus ee dalka gobolka marka loo eego waxbarashada primary-gu waa fudud yahay jaamacaduhu waa iska fudud yihiin inaan anaguna la qaybsanno xilliyada fasaxa oo aanu wixii markaa macluumaada la siin karayo markaa la siiyo aan xoog u saari lahayn kulliyadda educationka oo aan u heli lahayn in maamulayaasha aanu siino koorsooyin educationka oo ama diblomooyina ama heer digriya labalood baan ka saarnay intii burcaan joognay laakiin waxaan rajaynaynaa hadda inaanu diyaarino inaanu qaybta macalimiin sida loo soo saari lahaa idinkuna inaa ku dhiirigelisaan ardayda markay soo baxayaan marka waxaan rajaynaynaa hadii la yiraahdo inaanu haddaan nahay jaamacadda Golis bal barnaamijka aan idinkala shaqayno si volunteer ah oo mutadawacnimo ah aan idinkala shaqayno simirarka markaa sadexa cisho hadii la yiraahdo waxaa la idin siin doonaa kala shahaadooyin markaa kulay wixii aqaateen muujinaya gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe oo halkaasii ka hadlay ayaa jaamacadda Golis uga mahadnaqay qaybta lixaad kale ay ku leedahay kor u qaadidda waxbarashada gobolka iyo sidoo kale la shaqaynta wasaaradda waxa uu yiri dib waxa kale isna u mahadnaqaya guud ahaan jaamacadaha Golis gaar ahaan jaamacadda Burco qaybteeda Burco oo wakiil ka yahay odayga Cabdixakiin aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa wax badan oo runtii ay nala qabato ka waxbarasho ahaan guud ahaan waan uga mahadcelinayaa hoos u eegaan wixii ay wax ka tari karaan ay ka geystaan waa qorsho ku qotomay inaan isku xidhno tacliinta heerkeedii sare iyo heerkeedii dhexe inaan isku xidhno oo tababarada iyo waxyaabaha aynu u baahannahay aynu markaa u doonanno jaamacadaheenna maadaama ay imika muddo shaqaynayeen maadaama ay imika muddo maaragtay capacity-goodu uu dhismayey waxaa sanadkan markaa qorsheheennu yahay guud ahaan ka waxbarasho ahaan inaanu kor u qaadno dhisidda akhlaaqiyaadka ardayda inaanu dhisno dhisidda tayada waxbarashada inaanu kor u qaadno inaanu culayska sanadkan saarno bal sidii aynu kor ugu qaadi lahayn in iskuullada sekondariyadu ay noqdaan iskuulla ifaya dad ifaya ay ka soo baxaan macalin iyo arday akhlaaqiyaadkiisu ay dhisan yihiinna ay markaa isugu yimaadaan si uu soo saaro markaa dadkii loo baahnaa gudoomiye kuxigeenka gobolka Togdheer ugu dambeynta halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda tayeynta iyo maamul wanaajinta dugsiyada sare waxaana uu mahadnaqay wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale jaamacadda Golis oo iyadu fulinaysa tababarkan muddo 3 cisha soconaya waxaa la idin sheegay ama tababarka la idin sheegayaa insha Allah ta'ala inaad weelaysaan sida aad gudbin lahaydeen ama aad ugu manage garayn lahaydeen iskuuladana inaad insha Allah ta'ala falankeeda gashaan sida maamulka ka dhawaajiyay gudoomiyuhuna inay isku xirdaato cid kasta oo isku xirfada ama muxuu ahaa Ilaahay ku tilmaamay wasaaxiibil jambi inay isku xirnaato waa shay runtii laga maarmaana ma tababarkii ugu horeeyay ee loo qabto maamulayaasha dugsiyada sare ee ay soo qaban qaabisay jaamacadda Golis balse jaamacadda Golis ayaa sanad kasta tababar noocan ah u qabata maamulayaasha dugsiyada sare ee magaalada Burco waa Maxamed Matan Gabalaax Sahan TV Burco